إثيوبيا نيكن أبيل لأنه هذا واقع جدا مصر واقع جدا وح كل عي إن وبيجي لقى حرتاي لبلا هو بيحضر لقى حرتاي دكتور كونفورت تشوجا جرى عادي بوساسي أسوأ شقة تجيا تعرفنا حد ما قاعد يكرنا أو مرة منه مرك وح نقبع هنا إثيوبيا وحبا عنا جات محيا ما عاد والسنة إنه محيا محيا ولا على كمر يجانه لكن وح اللي بس كاش الدولة ديت كتحيا هنا إن نجات محيا أمنية كونفورت وحبلاً بيجانت كوهيان وبيارشوا ذا مسومالي محيه كش محيه عبان مركو حالنا إثيوبي مع هذا السنة ومنا ولا لي سنة لك إسكارش وعنا سياسة ده قار إسكتور كان مو نفسه أرين كهرباء اللي حلو إنه كسر جب جبي وحوي ولا لي الوحارمنا أرين تدستوركم ما عن هير دتكو قفبة هذا وحكدوا ذي أن أذ ولا يابي مدحوينا حصص يعني بحبه كبدري كركن وروح سوى دستور سومالي قاب أي ما أنت تهاي وح أويلي ودستور دستور كي سومالي لحدين سجال كلا الله عليه ما أنت مركل دستور عبد الله الصواعق أبي صواعق ها عليهم وما حسنت الصواعق أبي ليه مركل دستور كسومالي حدين ما أنت الله عليه ضل كوجوين يمتشلو لكن من ماضي ومضى سومالي قد ما يشك بحسه مدحوينه هنا وحال رأينه محي هاد أنيضة قشطة أنت قتليه أنت أود يسك صعطه أنت استديو أنت مسؤول وين ما أنت أريمه هذا الصور مركل واحد يكسر جب جبينيا وحميلان وحبتشين يا الآن وانت لان ميسان بالله داي عدي كدو البودي كدا هكدو البودي واما هتنتي نفس نفس باقايم والله بالله إتوبي ولا سو حليم إتوبي ولا لها ويبيها وبيها الآيات كونفورتو إيراني نسأذيب أو أه أذيب ودين البدراء أو حاو تغيسي أبيي سيبيها كونفورتو اللو قد هاي كاس ولا الور كاس وحي ورك عرورها اللو شاكي ويان ودنك دولد بوليه عالم بوليه سفارات بوليه مدحوين ولاية حتى الشيخ محمد اللي يرادو أمريكي ساكن شقيرة وحنا وانترناشنال لوية ما وح موسى سمايستين هو عربية وح موسى سمايستين ماها وحدني سمايستين ماها سو ما قرنيسي مسكين كان وحوي إلهي وهذا ربينا أنا إثيوبيا ولا على نوع قلبه كي يلميني بنتو لان بقول سهرتي بنتو لان دني لما دورا وابوي اسمه قرطي ذات كيوم بودع هرو ودع تي فدرال كودع تنو دع إنت ولا قابوسنا لكن عني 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 واي باك ضرب سالير وهذا نوع هددين أذكر بنت اللي أنا عبوس سمي هذا روحي ما أنت اللي تشير يقول كم رأي وهو بيلا أنا هايستا دين ما هايستا ليش إذا أبغى كبر حدا حفر أنت وبحضي أنت يدون تهو بحض كوا بري شو قال وساس وكله إد إد فرق تاعك أنت مجيء إن الديانة إن أدير كل ما ضاض أبو لاليين إسكو إسكو راس كسوة كذا بحرد كقاري واي حرد الدولة الصومالية ماشان ليش ما بقول حفته إن كي على العدوين بانو ودك أهرية إذ أبيه يلفتر نقال لو جين يعني ما شفتوه ويل كأجا مسكين كأو حيصير وهو يكون الدلمي ويمركزوا ما هذا ذكر موقته ذات كي إلا أنا وأنا كم ذهين ما أقول هذا الكلام وكل ماش الدولة ذاك شرته ياسين عبد السلام بنعفر الله غني ياسين عبد ما هو شوابي ياسين عبد السلام هذي حري ما باي عامس ديني كرير بنت الله ويانا وشوابي ما هذا هذا ذات أفيان كأجا ما يجاز ما يا مرة من هذا سبيس كينو نقول ذات من لقوا أفلت هذا كمان سبيس كي سنوت يور بيزنس نيكا كو حدد يا ددكا نيكا ددكا كو حدد يا دري با ودنكا كتليا او مخيت عيدو دوره هودا كعلينكا عيدو هو كعلينكا مجر والله وسم بالله بن عيد ودا هودا كعلين تريد وخي ما انت دلك جيته ما يهب اها دد بي غانت او جرا سي في عن با ليسو هليا كوكو كو خيل سهره كو سو ابو ددكا ماشي قال لي افيان ما تي باي غوره غوره او ري غوره غوره حق با حق صور ما يقول كده انا اظن سلام يا لحلي حليمه يا دنيا ودنك بنتلان محمد سوكا هو الدني دودنا معها تدكو لتر تميي ويكو قنع سين انو اساق دور شدو كوكو ليستي تدك قيلني على عال ما نكا سمارك تلتاك سن تويتر او نفس ما يلك لكسو جيدا ونفس كرا هذين يا الدني وحس عاني معها تدك بنتلان دقن بليين شتان تسانو مركو قف كوكو ليستو ساقع لغا دابل فايل قرأيه ما قرأتي هدا كسر شيرتي ما مولد كلي يبون سان هر محكوب لابين ما سمنا هدا أنا قاعد أقول كاس بدلين إن شاء الله وأنا أرجع أنا رجنا ساس بدلين ليش شفتك هو دور شلون معلنو معلنو باي مسكين علم بطل هاي هاي سك قيلي هاي أمس وما حسنت هاي أوكي الله كسع كسع ورا وكسع ولا على السهر كسع وود على إنك دم لها سهر كسع باي هني ما هو السؤال مفروض يا أدور الكتب بلانس ومتي ما إذا ما أروي لك كان فرح حق صور بعد هل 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 هل
حليم ريب بلان هذا ريب بلان هاي هو ام كي حليم حليم ريب بلان حليم سي بي بي ويا ذاك المساكين تحسبوا حليم حليم هو اللي يقلب حليم ام كي تاي وام كي حليم معها ما ريب بلان ويا حليم حليم سرير شو بلان بتيار هذا شو بلان تاعي لحليم لا إذا س ما إذا س ما هرب شو بلان ملوب رح أحسه هواي ده في سبيس كأنه حش ما يعد كورة صار بلان قري ما كوش جاي قري جاسي بلا حق صار قري سيا بعد بليس ده كم بحر مودة هذا الرشيس كي بنتان لقى شيء يتابع حد شيء سوتش ري وحص معها الرشيس كنا أرونا ده كم حكى لنا وح كان في ري وح المودة إنه بدأ إثيوبيا سي داني لكن ما دام أول حلا ده هاي سجية موسى بيحوي سميهين أو خائن الوطن أو سمالي ده قف بوكجلي وان فيري لكن سام سمين هشيسيا ده هرب موسى بيحوي لجلي إثيوبيا قفنا أنا ما كعلن قف معمول بدرنا ويلجلين هشيسيا ده وده ماذا أدو نيبس كه وان عادي إن نيبس كه إن لقشيد bilateral trade I mean حدود الوطن كله وذاك ده بس بنتنا وإثيوبيا أو أح وطن population بدن سو هشيس كه لقشيد وعادي دستور كان من يجيب من بونتلاند. قولي عضو رال شيء سيدا أريمة الدبدة يا قاسم. هذا الدستور كدستور كأدر دستور كالصومالي يا بونتلاند سو آخره. ما دام أي دولة الصومالية أي قادة تستخدم. ما يعد وحي وزارة وحي أريمة الدبدة. مسؤول كأه ورقد مكسوس على. نعم بونتلاند بمسؤول كأه واي بونتلاند إلى لقه هشينيو. دولة فدرال هذا الدستور نغم عين والله هذا الدستور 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 كما معنا اخرين الدستور كما معنا اخرين الى لقى هشينيو دولة فدرال ارمها وحا مسؤول كه بنتلاند الى لقى هشينيو دولة فدرال ارمها وحا كمسؤول بنتلاند That's it وح شرعيه بنتلاند ارد حمرك هشيسي عالمي شلال ايمار كنو وحا سو غشا ايشق ميلتري سو غل بلا عرقني وان سو قلنا magaraas aad baan ugu mahadsanayeen in Ethiopia maaragtay walaalaha ilaaliso iyo family-gaaga waniga naga tag oran yahay walaalaha kulaha Ethiopia waxa ilaalinaysa walaalaha Ethiopia ilaalinaysa ku yey ku hay dhulkooda kalinka ka xadayba Soomaalida baadiliso Ethiopia walaalahayna aad waatay dadka labada milyan ee Ethiopia dad bay ilaalisa war in aad eero Ethiopia nama ilaaliso mana arki karno mana maqli karno calankeedana aan keega lama hordhigi karin adeero marka hadalkaaga iska sax dib isugu laabo hadii kale in adeero hoos naga deg aanu wax Ethiopia erko u qaadayo oo walaalahayo waxa waanu ka xanaaqnay adeero fiir hada ka xanaaqdi waxa ka cusubtaa dawladda Soomaaliya inay ka dhahdo ciid inay ku dhahdo ciidamada Ethiopia wadan ka bax haday ku dam qaso way ka baxayaan ku awl bana kuma balla way ka baxayaan لكن أدوغو مدحوينها حينيها هو قبل أرب تحوم إلا الدقاء لمي هو قبل دقالكو ستيب ستيب ومرية ستيب كي سوغورتو كادي ستيب كي وحال مريي بالورتا قنسوليديه نيو وحي الشيشي يسراكيشي إن رجيسي قرى ودرسين نيجو تشوتشير نجحرا ستيب كي ستحاد وديارة دولة حرا ستيب كي أفرانا وعيدا وعيد كودو اللي ديلو ستيب ستيب ما شاء الله سعودا روح هستم مشر الليحلة وأكت هاي وشرايا على شو مغريقة وكذا دول نمر هذا أنا سكود هذا هو دبلوماسي سلموي أنا هذا كمان أقنع هاي هذا واحد تلابس سكود هذا بورتا كنا قنصة الليحلة ماشان نفس الكيس تبي أنا كارل ما أكت هاي وحن كارل وهذا أكت هاي وأنا أنا قلت وحن أرم كنا نقصين إن هذا رحن أرم كاف سمارك برت كتف كارين أنا أرم بندقي سنة عبد الفتاح وسودو نين كل إيطاليا ولا لين هذا دول جيل مقصين قفل إيطاليا ولا لين بقول كي وبقول وأرم عصام على كبرتاي ما يلحلى هذا واحد كل شيء جاي كم يتعبك صوتها دستور كي خارج بطلان أيام إغرموت كأهاب أيام سن كل قمين يعني مشكلة لها جري أرتبل ولا لين شحون يرسل حي وكي قول كم مرة بين دتك بدأ قال أنت بطلانة يا أنتي سومالي لاني يتشبالان يا whatever عنو كالنا قول قولكو حانو كالنا تشاريا لها موسو ماركتين كا أبي او رباين الدقالة سوكيا كريدان تلكينا هدا اوكتيني إنكالا أنفرتي عيسي مانتا كلينكي سكو حيستان دقالة كدعي عالكا وحاسودان أبي باقرشينا يا إن سومالي دقال اوكوانو والبو وفرا كودا أنقال نميدو دي عانو كودا اوكولاين إنو داو كالي كالي سيدا شيدان كدكتو حوو شايقو
waxa sameynaya wiil yar oo gaaban oo urub ah oo caasimadiisa ciidamada faanu joogan oo maalin walba 2023 kun laga qabsado weeye oo waliba carab ku shaqeeysan soo imaarad ba ku shaqeysta ama xarbi uu yaqaan waliba ya waxa sameynaya isaga weeye saaray soo dhaw. ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا الله على الصومالية مثل أنا كبلوجا يا صومالي نبضة وهرتا إن وحن مرتي كان عيا إن صومالية هرتا كل فيلم عندك جيل أروح نوكرا وح مرتي إن الصبابة ودولة ما تصومالي كترتا حسن الشيخ وجميها وياه يدحملا وياه waa haddu xasan sheekh de maragtay anu waxaan dhacayo raali ka ahay bir horu soo aftar laha soo aftarteen maha in amuste iyo mise chuudan iyo de maragtay dini dini qurush iyo maragtay in xasan sheekhna li awl badadki maragtay markii formaajo meeshii joogay maragtay dowladdi formaajo maragtay in afgan biye bay hayeen soo aftarteen maha markaas in wax loo dhan waa ay weeydiisiin yihiin dadkan oo dhanba waa dadkii maragtay in yagu baa hadda soo noqonaya ilma iyo xiligii maragtay sanabti waa dadkii maragtay de tubiye tagay tubiye la soo shii Soomaaliya loo in oo baa biyo de maxay hayday in dowladii in siyaad baxay daawna xaristay in waxaan oran karaa ay deeyay inuu haysanay wanaagsan quruxda badnayd dadkii burburiyeen baa in lahayn ma kale in hortaagin ma garat magacyo kale hala soo baxaan oo dee maxay xididani iyo muuse iyo wax kale laakiin waa isku formula uu waa isku mid uu waa isku system kiin ma garat marka waxay noo kala duwan yihiin inuu kala jeclaysanaabaha ba yaraatay ma jirto hadda Itoobiya la soo heshiyeen burburkii uu baahdana soo noqonaya waa sidii uu baa maragtay lagu jiraya magaraysaa circle kaas ma ku jirnaa magaraysaa Soomaaliduna deedad fikiraya ma aha maragtay in shacab dimashis ka qamanayo hadlayo oo ama mudaharaadayo dimashis ka jiraan wax weeyaa Soomaalidu wax weeyaan in aad arkay meesha jooga wuxuu yii balan qaaday guri weyn inka qaar ba anaga inaga imka deerin Soomaalilandan xisbi la raa wadani ba jira qaar ba iska raacaya wadani iyagoona wax badan aan ugu soo siyaadinay badiyadarka saaw door jeer uu ku maragtay fashilmay haddana waxa iska soo raacayaan wali waxay daba socdaanuun de wax loogu balaqaaday aqal baa lagu dhisayaa loogu balaqaaday marka Soomaalida bibigooduba dawladnimada wax u yaqaana boo halkii mar dhawayn mid sheegay ina sheegay halka ka hadlay ina meel guri lagu dhisto oo lacag lagu helo oo guri yar Kenya laga dhisto oo diyaar la raaco kulba TikTok inta la soo qaado baragtay sawirad ha meel hablayaan ma tuu dhufiya meel hablayaan ma tagiya dawladnimada ma haystaan meel ay dadku maragtay future de iyo Soomaalnimo iyo wadaninimo meel de aad adduunka ugu faanaysay wadan baan leeyahay wadankaygu qaaradaas ku yaala waxa soo qabtay waxa soo maragtay faa'iido sameeya maragtay adduunka waxa soo taraa oo de maragtay adduunka kaalintaas aan ku jirnaa ma jirto wax weyn waxayna haysta afar qof oo maragtay oo de reerkoodu maragtay shabadooda doonayay reerkoodu ay gaajada ka baxaan oo de maragtay taariikh aanay lahayn ay sameeyeen ugu dul sameystaan ma garatay mar dhawayd midba hadana wuxuu lahaa ha SNMT waxay soo halgameen in halkaas ma tiiga garsi war maxay SNM soo halgantay anigu ilmaaderaday oo uu kamid yahay dowlad baqashay magacyada kulli ba lixli waa ninkii dhamaayay calanka Soomaaliya markii uu dhintay daraadii uu siyaad baray isagoo hadana ku mooday hadana cid uu ku ahaa siyaad baray uu siyaad baray daraadii uu calanka u dajiyay daraadii uu yirmaatay nin geesiyo Soomaaliyad baa iga dhintay ma garanaysaa ninkii dadkii dhamaayay dadkaasi ay ka baxeen baanu nahay hadana maanta maxaan ku haysanaa Soomaaliland waxa loo kala wax weeyaan waa dad loo heshiiyay baan lahayn oo markii horeba doonayay maarkii la burburiyo oo taariikh aan hore u lahayn oo gaxajisnima oo Soomaaliya oo lagu taqaanto oo aroon karo 100 sanadood iyo in ka badan baan si jirnay oo jirnay oo u naga dhashay sharmaarka oo garanaysan oo Soomaaliyo seelax ku dhashay oo seelax intaas oo taariikh ka soo sameeyo
لدغالم جري سوماليا قرات لمد سومالي ده نحو سوماليا waxaa ka qasqatamay Itoobiya dul xil dagaalam jiray Turkiyo xil dagaalam jiray de aan adiga wawi bil dagaalam jiray sax garteen maaha oo Soomaali Soomaalinimada markasta ilaalinay iyo naga sabaxayaan maad hadana maasi taariikhda meel in odiga muhawara suurto ma hay aan taaganay zero taaganahay maanta zero aya taaganay aniga oo garacay saa zero wallahi maanta hadayda oromo maanta naga gacsareysay oromo maanta deegaamadeedii ba haysato oo ay maanta ay anaga wallahi hargeysa saacad xuduudka oromada saana u la lagu dul iirshalayba dulkii Soomaaliyeed oo demashii anagii wala naga dulboodi waxa adduunka uu sheegay afka uu ku leeyahay ha ha waxa siyaad barre ayay la dagaalameen weyna xurriyay maxay nagu xurriyeen dowladnimadeedu way naga baabiyeen maanta waxaanu adi xalimo iyo aniga iyo dunida iyo inteenba meesha u joogna maanta waxaanu wax laali waxaan sameeynaa garlaanay seen dowladnimadeedu iyo quruxdeedu iyo Soomaalinimadeedu adduunka ugu taqaanay الإمارات كان إنه ودي ترنين ودي ترنين شو بدأ هاي قصر عقل لحلي كادي ولا مدينة هذا هالنورمال سكرين موكتد وايا شو بدأ أب مركا وحوي أنه تقروح دي أدون كنو بسو مارك تيدا أنه حتى إمارات كان إنتا سين ترنين ودي ترنين لو كو ما تنقو قصقص لي أدون كنو تعسنين نقوني تديرو أن وحلالي وحيهي أني ترنين مركا بحلو وحوري وحلالي وحلو وحوري مترتو دل كيني مينيغ بربريين أنا كو واحد عن مادر كان هين كو شغي لحلي كالبور هبل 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 أنا كرو وحتى ويجوا بكتير على ذي لها ونحن استوايو يوم حي صاب بكتير ما أنت هدي الأرن ها بالكر حي تسمين اللي دبي إلالي أو صاد على من رك صاد على من نوح لادين وروا كون نكين الفرق لو السكوك تواني جو حل السكوك تيجر حي تسمين السكوك تيجي هدي أرن هاي وردت كني ما أنت ما هي هاي ذي بين ما بين نولين حلي قال السكوك تيجي حتى مكت warbu ka diday adigu bulaha dhixdi ma meesha mar kaaga baxnaa xanno xusaysaa suugaan dhameeyne ma idii wala laakiin xilliga ma been nolayn dadka buqtay saraakiisha qaar deba haba hayaanay hayaanay nolaan ba intii ka soo hadhay ayaa sheegaya intii ka soo hadhay ayaa sheegaya ma garatay marka waxa weeye maantana maanta marka maxaan ku faanaa taariikhdeedii maanta hadaba nin muusaleerado sabayda dib u jireeba ku faanaya maanta oole ha aniga soo xurayay aniga ayn kana ana u bintay saad garatay ma markay haaji waraabe odayro haaji waraabe lawrintii abdi waraabe ay isticmaaleen ergada ma tala isticmaalay leeyga soo dejiyay boorti gacali wax ba la isticmaalay taasu ma taas de taasna waxa noqon kartaa kaarta way noqon kartaa ha qofku ka badin karaa ha wax weeyad marka maxaad marka wax weeye war anagu wadameen ku heshiin laanahayba maxay hayday magargeysa dhexdeen ku heshiin laanahay marka maxaa keenay qof hadii Puntland maanta ay aragto day ay reer Puntland ku soo jeeda hadii arkaan deynay dadtooda hayn dani aan dadtooda badina saadiniyo kalena de waa ku raacsanahay laakiin waxa xun inaad tiraahdid in anigu waa iska raacaya qofka indal aan ma ku raacaya oo hebel ma ku raacaya waxaan u leeyahay bis maanta Puntland waxay ahayd sharaf bay lahayd Soomaalinimo ka tirsanayd calanka buluugaana may dhigin taasana ugu Puntland ku taageeri laakiin maanta Puntland haddii ay aqbasho ama ay daba socoto nin intuu iska dhiga Soomaalinimadii halka Itoobiya oo cadawgeena wariyeen yahay ilaa ay makna cadawgeena ah waxa reer Puntland wax weyn ma aha inay iska raacaan ma aha weyn iska qartaan waaye isagii Muuse oo iskumid imka oo iskumid waaye markii hore nin kastuu deeyo noo dhumanay anuu waxa oran kara hadaan shacabiga aanay ahayn Puntland daraadeed een maxay hedeli mar laba mu ogolaadeen SSC cagaheed isku taagto mar laba mu ogolaadeen waaye markeedii horeba SSC dad beerahdo isaaq leeyahdo oo cusuriina oo maxay markoodii horeba ka dul fadhiyeen waxa ka dul fadhiyeen waxay ka arki waayeen masiirkoodii ka arki waayeen dadkaas aanu oran karaa waa dad brief dadkaasi waxay ka arki waayeen masiirkoodii dad daarooda oo dadkoodii oo ilmaadirooda oo harti combo isku yihiin waxa iska raacay dad ishaaq leh dadkiina jixmay u jirid gareeyeen imikana way iska celiyeen raganimo imika markay iska celiyeen laakiin meeshii lagu celiyo lagu loo heshiyo taas waa xaq darro weeyaan haduu taas dini ku dhaqaaqana ya de aniga iyo Soomaa iyo ay xalimo iyo dad badan inta xalimo leeyahay Soomaalnimada u hadashadii jiraale iyo dad badan oo kale iyo lixli iyo dad badan oo kale Soomaalnimada jecel ayaa taa ka soo jeesanayo daafacaya SSC saxda garteen maaha marka wax weeyaa Soomaalnimo waxa weeyaan waa markaad waddani tahay ee waddanimadaada ku dhimatid
inaad u taageerin qof naxmin aad halka weeyaan inaad u taageerin adigu xitaa xitaa ma taageero ciro waxaan ciro ku taageerin waxa weeyaan markii la weeraray SSC baa inuu halka ay soo istaagu yiraahdo xaq darna lagu weeraray dadkan halaga joojiyo mu oranu aamusay marka hadduu qofku aamusay waxa weeye in uu taageersan yahay bakariga xumaantii lagu sameeyay dadka ummada Soomaaliyeed ee Soomaalnimada jecel ee intay waliba si sharaf leh ugu yimaadeen ku soo biireen masiirkoodii markay ka waayeenay ay ka ay maxay hayday ay noqotay inay iyagu kaligood istaagaan oo istaafacaan hadii dadkaas jeel lagu ixtiraami waayey dee maxay meesha ka joogaan waxay meesha u joogaan baaba iska yar saad yarsan ma marka wadannimada waxaan nolo karaa waa inay ka muuqato waa inaad walaalka hooyada aabaha dhaleen xitaa inaad ku taageerin wayaan maxay hayday ay qadiyada wadannimada waara ka baxay mahadsantii salaam aleekum bay sahray inaad anuu mid baan kulay horta ku dictatorship nimada normalization ku sameen 22 sano maaragtay xukuumad jirtay bay ahayd yes dib badan dalka dhaqaalaha waa soo gaaray dagaal aan loo baahnayn bil markaa xitaa aanay markaa ku waxaan normalize kareen oo ka dhigin wax qurux badan inay ahayd saddexdii nin ee la dagaalamay ee saddexda jabhadood kala ahaa Dita Abdullahi Yusuf Tour iyo Aidina Korow ku kulmay saaxiibey ahaayeen they were best friends oo isla qosi jireen waliba dalka federaalka maalintaas u dhashay ee federaalka keenay waana sababta haddu waliba xiriir bay lahaayeen Tour iyo Ciigaal iyo Muqtay waliba markuu Tour xilka hayay federaal buu keenay waati hargeysa laga saaray yiri federaal iyo Soomaaliya waxa ma rabno caadi fadu qaaday midda intaas aan ka leeyahay midan kale ama aragtay cirro waa iska daawanay iska mu daawanay naadar ana war badan ku og ma waa jiray dhowr jeer oo hadlay runtii wuxuu yiri laascaanood burci hargeysa inoo la siman tahay waxa musubix sameeyay waa qalad ninka runtii waxa badan oo hoos loo sameeyay baa jira oo ka mid yihiin ciidankii gacan libaah waxa soo dhaw waxa loo sameeyay walaanu warar badan baan anuu aan ogaahan xogaal u ahay oo aan maaragtay aad u ogaahay marka aad xid waxa looga shaqeynayaa in ciidanka halka laga soo saaro oo weli Muuse la dagaalamo wadoogtay Muuse xitaa wixii ka xanaajiyay inuu halka ku jabay waxa hayeen ciidankiisii RRU-da uu sameeyay maaragtay aas qaranka la wadaarkiisa aas qaran ee wixii gaadhay hargeysa joogo dhan wad imanayay wixii halka ka dhacay marka waxa soo dhanay naadare ciyaar ciyaar xitaa kuma imanta waxa hayeen because dadka dareen baa la ahaa anigu cirro maanta ma taageer me too laakiin in maaragtay dir laga dhigo maartin waxa taa u taageersada khald bay noqonaysaa aniga aragtida laakiin seenada aad bad ma santahay raagu ugaasan seeno soo dhow raagu ugaasu lehlo oxon go hale ya hadanto gabadhaadi ka khatra ka xama haa dunida ma joogta haa dunida maanta wallahi haa dunida maanta deni maanta anaa ku ogol muqtahay deni iyo waxa taageero buufi aabo waxay rabaan inay dhaan ninka oromada hoos kale waa nin caadi ah what are you serious hadii Xasan Xumeey wuxuu u dooranayaa yiri dooro who forced him waa ninkaasi inay u heelinaba maaha oo Xasan uga heelino kaliigi buu 120 boqol iyo haba imisa MP buu kaliigi lahaa 153 waa la sheegay imagine nin boqol iyo shan MP la ay Muuse bixi uu ka MP badnaa inkastoo aan slide Muuse bixi doorashada xuu ku kororsadaba ayuu yu Muuse bixi waa ku kororsaday aad bay sunab cayaa runtii farmaajo kuwan kale maamul goboleedo dhan dani baa ugu MP badnaa nin dani doorashada uga cod badnaa maba jirinba marka maalin walba meenuu heelinaa maalin walba waa saxsan yahay ya elasiga laftigiisa ku leenay dastuurka la bedelo dastuurkan uu ka gariiray horta maba la dhamaystiraba marka la dhamaystiro oo qodobo waaweyn ay ka soo baxaan baa la yiraahdaa waxaan waa waali afar page xitaa lama dhamaystiray hal ida ilaa xitaa aanu hal page ma arkin lixle horta waxa salaamay maamud duniyi maamud qarna waa salaamay iyo xaliima u jeedaa saaru hadaay hadlaysay raaga qadka ka xun abd xafiid waxa uu maleenaa inaa aqaan inuu yahay walaalaha tadana waa salaamaya een horto lixlo brotherkay een aniga shigmay hayaa war adigu Itoobiya ka xumaanaya warkana iyo waxaan aramada af Soomaali ku hadla maanta runtii ciidamo cusub oo Turkiga ino soo dhiseen oo gorgor ah oo I think the we are
لباس تحكم جاري هذا يوفر بدينهم آيات تعبر بيك الصبحين مركا كويه دمارك تكلا إريتريا نوصل السودان مركا ذلك الروس على الحوي سودو دعلو ما شاء الله thank you أنا حتى وارك وارك فيديو وارك واللي بحتى اسمش لا هين كوان وكل حلي قلوب هنا يمادي واي ما تركيا تعبر إيش ما ها تركيا توبري تركيا توبري أسانا مركي أسانا مركي أسانا مركي ويسوس عوان وإيمان أيان يقول دعسي تنوان أركاء ما يكواسو ما يكواسو ما يكواسو كبانو إيبيني مانيا كبال عام بحيسو كواسو هاد دانبواي يا ما لكن فيري لبح الفدوة يا لبح الفدوة من هاد إرتانو جوا مدبرينا ها لبح الفدوة لبح الفدوة دانب هو يجرين أوساكي لبح الفدود وايو منا وادنب أوساكو مدحينها تجي منا وحوي ترك سوموايا حد صورك جودن بي أم فيديو جودن بي حرده الحجوجا ترك سومو جوجا ساكن الحجوجي حرده ما مارتي جرنا داوجو ساكن الجوجي وإذا ما دلنا ما أيجنا ساس ساس كله لوكس الحراي توبرك أمريكا وحيرا ربعنا كصعود أرينت أورت الدستور ك أورت الدستور سيدي سو ما هن آيات مارتي إلهي نوقت من ما هن أو ما اللي بدل كرما دستور كوا واحد ضدك قرطان أنا حاليا بنا ضدك شعبك الصومالية ده وقفك استودك يسوي جعليه لكن تدور بداية هي هبل وأتقاند أسكرر أتيرين وأكتاي ما مارت ماشي أسرع ذي أنا قطع جرت أديك تادي أنا لوسجريس وأسنة تيسي دي بري هبل هدو حتى حلك كدك حتى دبق عط ومارت مراية ذو مارت بينسر عليه يبابور بل بروف وكسعونا عادم حب سعوني وضد ردي وكسوقا يبابور كي مارت يرايو سيرفت هاي وحبدي أكاي معنا يكسوده بحيس أنا هن قفك سياسية الدستور مركو حلقة بدلا يا هي محاد هاي إيش كهوري ما كراه وقفك أنت مكروف سوقة تاليرة هذا أو أما أودي سهيرات أما هبض ناتو وحوي وأونر شيب وحوي وقف سومالي إيه هو وستي سواي إنه ليه كرو قدر كاس يقدر كاس لما تعبكر لكن أنت أسكلو مهم كنوع إيه وودي جير كنا نسكو هاي سو هدي أو ما عرفت لو فهمي إنا سشقينين وش اللي جب بدلك اللي جب بدل لكن كان يكان يكاس هدي اللي بدلها أنا محاور كام إنا أنا عقبات يقول تها سواب تعقبات يقول تاني dadka ay metelo saas isaas isaas ikuwaynaa yaa oo dhinta qofka maala ina taada galmar wa diyaaradana wala keere muqta ma sha Allah ha diyaarada helicopter wa arkay diyaarada helicopter wa arkay ku ka tan ba diyaarada la keenay diyaarada la keenay هاد يا رجال كين أنا واركي وحاركي لك برايك وحقو أركي إيه صدر فيديو إيه صدر أيه وحقو أركي تلك أنا حقو أركي أنا صدر إيه مدك مدك لا وحاتو بركس وقلن جيبين لحلو مال أذيك بي وحمنا صرت كورينا هذا عمرنا وحق سوق لين جيبين لو بقول إيه تضبط تن مارت بايلوت وحق سوق لين جيبين تركيا لحلو حق سوق لين جيبين أنا قدر adii calculate markii la isku geeyo hadda waxa diyaar ah 570 ishan pilot oo Soomaaliya diyaar ah oo abay sami oo kusina wax yar marka dastuurka marka oo tusaale ahaan anigu waxa joog hadda kor South Africa joogi Tambo Bekelin liiraado oo na samandeela ka qaaday cod ayaa maxaa dhahay isheg ah wuxuu dhahay dastuurka referendum ku sameeynaa macna wax baa ka bedelaa waana madaw labadaba laakiin qoosi Zulu ee kaliyin marka waxa dhacday ino sano kala to sida had Saciid Cabdulla hadana oo sameynayo ayo ka to nilirado Zuma ayu mart dastuurka diidan lama bedeli karo dhahay vice president uu ahaa adi ali ultimo waa u dhacay waxa laga keenay no confidence vote laga keenay baarlamaanka waa la ridi markuu u dhacay adi kindib si kala ku yimaada laakiin taa buu beeku ku gulisay oo u gulisay waxa tahay dastuurkaas oo xilligaas la sameeyay dadka South Africanka muwaadiniin mooda ahayn muwaadin cusub oo soo biireen kuwo kale tood oo mart hanti badan xuq ku haysteen oo qaran ahna macnaa dastuurka u dhigay in ayaga ilayeen maadaama dowlad xukuumadda SSC soo marka inoo hantaas laga soo celiyo waxa muhiim ah inuu maarto oo dastuurka la bedelo oo hantida qaranka la dhaho nobody can be owner illa oo qaranka asiga uu iibsado ama si loo wada ogyahay oo balance gareysan lagu bixiyo marka dastuurka horta mar walba la bedeli karaa dadka diidan dastuurka lama bedeli madaxweynuhu ma bedelo dastuurka ama shacabka uu codeeyo ama sidaan oo ka todo waajib wuxuu ku noqonaya inay baarlamaanka bedelaan balanta dastuurka qabyada ahaa waxay ahayd baarlamaankii 9aad inuu bedelo ahayd uu bedeli waayay haddana balanta waxba lagu daro waxa la baarlamaanka 10aad bedela uu bedeli waayay kii 12aad hadda joogo asay waajib ku tahay markii inuu bedelo ayagana sharaf ay u tahay dalkana badbaado u tahay tan kale jirto realtiga waxa tahay walaalayaalow siyaasadda wala iska kor imaada sida William Ruto iyo Raila Odinga iska kor imaadeen oo kale sida hadda kor xitaa William Ruto iyo maxaa madaxweynihiisi maxaa uu hurkeen iska kor imaadeen oo kale laakiin qofkiina wadanka uu qararaahi taas waxa ku tusaysa
إنه يا قفن أويا قفن إنه يا سعيد عبد الله دينه وحعدين وإيه إن السلام عن درهات أو دستوقتي سوء لما هذه الله بالخدمة إنه صدق قف وكدي لجروبي إنه ما أرتدت في قحي بركعي كل فوجين بدل أن تيسكحر نت حتى نكن إيه ما أرت شعب إيه سياسي بإنه كل جوي وما تم أرت إكلتك تاجنتها لكن عجعلها إنه سوء لبتان لكن ضد القات بدنه تنسوا إنه يهين مركز دني هدي أو حطرايا أو سومالي مطرايا كورت جروب وطر لها الله بروح وطر لها بوساس وطر لها مركز دني نو حطر ما هدني هذا عمرك مركز عكسه جبنا سعيد عبد الله الدني ينكلي رادو نن موسى بيح يس تاريخ ده فكس ولكن لحد شيء وكله وكله بدل انت لكن تاريخ ده هذا ما انت انجوجن او ريال كي مركز كهل لنا هي اللي بدل بحبس مدوريان هدي قبيلة كنت عجرت يس موسى قبيلة وهي حتى معركة ميت كي والله بقوله كيلو يس وكان سيدي مركا قف حق فريو أو مارت أو أسي تيسي أو هاي سكر أو تنزولا يا أو أذيك قعدت كوبسو قلنا يا إنا مارت بغلي كوب قفوت انتو نعفو أو أول نقضو شنكو نقفوت أما لواتو نقفوت إنا عدكي سنقضو سيدي بو خورا يا أصور ربينو مركا لسوال لابتو تاسو حيات هاي روح ده إيه شرفت إيه هيبد إيه دول النما أو ربو وانك حل معك ماشى فريق أنك أنا وحربنا وحتى إنه عدكنا لو كانوا بري الدنيا أدوركنا حليمة أدوركنا الليحلة أدوركنا سامية أدوركنا سهراء أدوركنا محمد أدوركنا سعيد أدوركنا بلوتيشن أدوركنا أيال ربا إذا كانوا إنه كسو ليري كرتين سو مركا أنا وحاج على لها قف صومالي أو ما أنت حل صومالي أو ما احتماء أنا الرادينين دستورك دو كهوري ما ده أسيقى مستقبل كيسي مستقبل كدل كيسي كوري ما ده وأكبر حد والدني وحالات هاي قفك والدني كيسان كون جود رستو كون جوليستو والدني أنا وحوا كان قفك أصلك قفك هدي اللوسر أو معناها كرسي أو ربانك أو ربي أو وايو الدبدة هذا هي قفك أصلي ما هو والدني وقف استوبيد أو قائن ودن إيه أو أنا أنا كنا فقونا إسكيلنا إتاي واي وأكبر حد وسلام الله عليك ودي للجوع ما حتى حتى هدي تو أي هدي حتى ودني ما عرفت لا كما هيستان حسن دستور دستور هذا اللي بدلي almost October 2022 بي بلعبين إني إسلايان أفرعش واكي قروه ويمت بنتلان أولف دي أو مدح إيمان جميلنا كواهي رئيس الوزاري كسي كونسي قال هانا مركو يلو مقالي عصواب باقو ديني واكي وديدي مركا ديني وحاويان دستور كان وحوقة بقية دي شيئية دستور كان وحيابا الوقور دور وحاكمي دا مدح وينها الدولة قبلاتك لح بلوت كور إنو حكم كتاك هدي ورمي وترتمو تم فدرالك قلب كاس أبو سامينيا وحنو كلا سامينيا ساوشيك دعال ومات سنتهي ليح كون تدبا كون وقف مركي وعضيني سقف كان يسو ليح كون تدبا كون وقف قعانتكو ما هستو وبقال يو طبان كي قفو وميلها يسو كيانا يسا مبدأ كيانا كنت وقف بيد أول كروح يهد أضيد أخميات كدب وحيد كوي كنتن كدب وحيد نقطة بقال يو كو وحيالها زرائنو كلا ميرستو وحو ديدين يا قف كان حل بانكا اندد كيس أسو عضيان waay hadii uu socday isagu dambeeyay iyo qof uu ma garanayso isku hormariyo aqligii iyo maskaxdu dadkan ku soo saban lahaa oo siyaasadii isugu yibin lahaa meesha kuma hayo marka waxa waa nin meel cidla ah ordayo dig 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 leh waxa weeyaan meesha waxa yaala haddii qaar ba wax soo qoray meelahaas xildhibaanadu waxay u qoriyaan ar mar dambe soo noqso diri kaama dambeeyay waxa la yaabanahay xildhibaanka ma diri ba doortay mise waxa doortay beel oo dad buu matala shacab buu matala marka waa ka dhex arkaysa inuu qofku uu rabo inuu u furo majaal shacab la tirkoosa ba qaldan u leeyahay dani ba ka dambeeyay Cabdiladiif oo Cali Xoosh oo soo noqonaysa Cabdiladiif iyo Cali Xoosh iyo yatiima cad dad bay matalaan dadkooda rabitaankooda inuu codkooda ku bixiyaa waxa uu qaldan uma soo qaadaya taa laga ma dhaadhicin karo waxa ka dhaadhacsan inuu dani dadkan leeyahay Ilaahay ku suko oo haduu soo noqdo xildhibaanta baa aanu helay uu helaya waliba kuwa haddeer badisuur ka shaqeeyay waxaan ku bogaadinayaa shacab in mar labaad soo celiya sababtoo ah dadni u shaqeeyay ma dadni u shaqeeyay dunida
intay intuu wax walba sameeyay tin cad intii midoos ku xiray uu ka qaadi way kursi marka waxa weey isaga iyo wiilka kale hadda soo noqday reersel bidda labada waa labada kaliya ee u dani qaadan way inta kale sameeyay marka waxa weey waxa meesha ku jira ma aha dastuur yaa nala wareer wareersi aan ku xir ninka macallin ku yaa wareersi inuu ku xiro dadka dimuqraadiyad bala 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 isaga ogsoon iyo dagaal ka socon kulay dimuqraadiyad qafiyooda waxa uu u rabaa inuu dadka si u kala jabiyo oo isagu dantiis kaga dhex fushido hadda tiiba socota abiye lala galay jawaab ka imir sareer buntula jawaab ka bixinaya insha Allah bin dilaa kari haa horta su'aal baan ku diin intaan sameeyseen lugator cisho dhawayto waa hadlay anigu ma joogay horta soo dhaay lugator ba hadalladiisa ya xasuusan ugu ma joogina okay way hadii aan xasuusan caadi wey asaamiyan siin asaamiy soo dhawaa waan idin salaamay ana dunida iyo kulligeen horta hada wixii laga hadlaa in badan waa la dhageysanaa inta badan waa la soo dhameeyay muhiimadu waxay tahay dawladda Itoobiya ee taagta daran ee baabacday abi axmed oo runtii weli taariikhda ma dhicin meesha ay maanta Itoobiya joogto weligeed ma la soo dhameeyay caalamka waa ogyahay dawladda Mareykanka xoog u siin jirtay iyo Yurubiyaanka waxay ogaadeen in ay taqaanaa ee aad u baabacday Itoobiya saddon kun oo tikra iyo isku jiro dhulka la gooyay wuxuu yiri waan baabinayaa tikra baa tir waan goosanaynaa marka sulse u goosan karaan dadnimada Itoobiya dhaawacayaan ma kula tahay ninka sidaa dadkiisa u baabiyay inuu muuse biixi oo haad geed waaye ah oo dadkiisii khaatiyan ka taagan yihiin oo dhibaatadan ogahay maanta waqooyi ka sameeyey oo intuu cararay jabuuti inkastoo qaladkii ugu xumaa uu xasashiik aniga aan taas ku eedeeyo inuu la hadlo xitaa una istaahay inta jabuuti la geeyey oo ka cararay oo abi ku cararay hadda waa ra-iisul wasaarihiiba intuu ag fariistay ma arkayseen afar kursi oo meesha taagan sidii nin waalan oo kale in qoorta lasoo qabtay muuse waxaad malaysaa inuu dagaalkii laas aamada xoogaa yar qafiifay asagoo saas taagan waxba qoraya waxaan saxeexayaa buu lahaa ma kula tahay dani in qiimo loo yeelayo xataa lalama kulmin xataa lalama sheekaysanin asagaa doontay taleefan buu u diray oday xuna calool weyno wasaaradda arrimaha dibadda la isku la soo saaray ma kula tahay abi axmed inuu qiimo maanta ay agtiisa ka joogo dani oo dadkiisa kasoo cararayo la adan ku imida abi axmed oo kaalay gargaar ee xasan baan isoo dirnay xasan nin soomaaliyeed waa aday istiraamaana la faahfaahin iska bixiyaan ani waxaan jeclaan lahaa inuu ragnimo intuu muujiyo si dadnimo la u xasan ula dagaalo oo ku yiraa wariyaa dawladda kula leeyahay xaq leedahay wariyaa maadaa iska la wadanka xasan baa lagu yiraa maanta darna waa tagaysaa waxankiisii inuu kursi soomaaliyeed madaxweyne u noqdo inuu xasan la jalanjal gareeyo xasan siyaasaddii waa kaga bedelay waa ka raayay siyaasadda waa la kala badiyaa wuu isku xaariba haa wuu ka badiyay runtaa fiicandani wallaahi wuu isqaabay runtaa markuu ka badiyaa ani waxaan rabay inuu kuleetiga ama qeerka intuu soo qabto wuu yidhaa soomaaha xalaal aleeg xariiftiya waa iga badisay anoo kuu soo orday anoo kula taagnaa anoo garab ku siiyey soo maanta waxaa aniga u baahnaa dhul ciidamada hor istaagnaa ana waxaa ballana inaan ka hor istaago si dadnimada kursiga aan kugula jalajal gareyna laakiin absolutely meeshu maanta isgeeyay iyo halkuu maanta fadhiyo waa meel aad iyo aad iyo aad u liidata waayo Itoobiya oo qashina oo ra-iisul wasaarkii u tagay aw MMU kii ra-iisul wasaaruhu ag fadhiistay ee kaamirada qaatay aqoonsi baan heliyaa lahaa aaway inuu u tago ma ahayne xasan waxaa maalin walba waxa la yiraahdaa baarlamaanka Soomaaliland baa ku shisay kana waa ku soo gabagabeynaya boo waxaa laga rabay ninka la yiraahdo Dani dadka reer Puntland dad sharaf leh qiimo leh karti leh weeyaan laakiin waxay u aaminsan yihiin doorashada wuxuu u yimid uu u soo noqday xasan inuu la jarjar garay yes uu la jarjar garay siyaasi Soomaaliyeed buu ahaa laakiin markii karaamadii iyo macawstii iyo dalkii iyo qofiyadii waxa dhulka ugu dhacday markii Itoobiya tagaa Itoobiyana waad ogaan doontaan Soomaaliya waxba ka qaadi mayso hadday muuse biixi iyo dani isku keen soo kaashadaan oo dowladdeena yabyabka ay fidaan oo yidhaahdeen qasriyad ma hadli kartaa Soomaalina bay ka talisaa ma Puntland ka talisaa bal ciidamo iyo cid kasta haday keensadaan dhulkay ku dhacayaan laakiin dani waxaan rajaynayaa inay dadka reer aqliga u saaxiibka reer Puntland ay la hadlaan yidhaahdeen arkay joogniyaho
هرا لغو قبت الدب كانت الدب كي لغو قبت الدمسكي سالك عرضاي إثيوبيا ملكو قين ميسي إسكفاريسو دولة دا صومالي ضح بضن باك داليلة بضن بيليا داي يس وحياوة بضن باللوغ أي سمكوط أميسترني تستور كان إني أميسترتو وي بلن قاتي ما أران ترنوات دولة بغوكي وبغو وحكا سبيعيني وحكا سايها غيسيين لكن ما ننكي توسين لهاي كعانت قضان هاو ننكا كار راية كرسي قال جلن جل كرايا مركز ميل الفريسيا علي حوش وحوش وحوش متقانا كلمة أقول لي لو ورتستوركا ومد الصومالي دلو قريو هدو تيم كجرو حوية هاي يا ما أنك هايين اللي هدو علي حوش نين صومالي إني هاي سمو قد أبوت لك حتى جي أبوت لك حتى جي قطو وقضي صومالي وانين صومالي وسياسي صومالي سوء صحيح كرا في البتلا سوء صحيح كرا ميل ألك اللي قرد داي لكن بينها سوق لولو وريغا العقب وقاطي العقب الاسية خاص ما قلت يا وقلبك أمرك أمسود بكتبينها فرصة أحقا تفرس عطرة محمد والله دا يقدر تحمل مغضاء وكهرك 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 ما يوار وان مو في بادري سوى ها ما هي سنبانكي سنك بها الله اسمك قلنا الله سامي بها أمسود بكتبينها يا Somalia ku digareysa ciidada baysanaysa Ethiopia oo isticmaalinayna qolo boocay ku tukubayna laakiin Ilaahay idinkiisa waxa noqonayna dad isku jira oo qaran Soomaaliyeed ayaa noqonayna iyo qol ayaan caalamkan waxay yiraahdeen oo meel intay fariisteen la hadlay markay aad cunqabteen dadka xasan waxay u sheegeen sidii dambe nin dagaal dambe abuuraya garab ma siinayna ma la siinayo garab qof oo ma taqaana hadda iyo naan diwaanka ay noqonayaan ma jirto waxaan leeyahay buli ka qabnaa insha Allah taa kutlana markasta qeyra u dejinayaa walaal aad aad runtu maadsan tahay ee dhaliisho qore maanta waxa weeye runti mar hore ahayd bayna hawada xiraan laakiin se waxa la leeyahay qalabkii ma waheysan hadun bay qalab fiican ay soo dejisanayaan haye waayay balan xilli yar ugu darno dariisha kala ay yelan doonto maldon waxa weeydii heshiiska turkiga laftigiisa hadaan inimoku inoo hureen in yaro gantaala ay laba saddex diyaarad oo xiskiga celinno saaxiibnimadooda shaki baan igaga jirtaa waayo dawaane waxina siya waana waxna hormariyaan soo ma seenu dowlad awood loo u yelan doonaana hadaaba diyaaraday waxa inoo kuuray diyaarada waa soo dhigay diyaarada waa soo dhigay waxa halka bal ku soo celi diyaarada kala jiro ma la soo bandhigin ma diyaaradahan de lagu dagaalamo sheegaya ee xog orda mig bad loo yaqaan aan maleeynaa F-16 iyo yagu waxba kuma aha xitaa waxa haystaan diyaaradii hore Phantom 4 oo caadi ila hadda la isticmaali karo waxba kuma aha 10 milyan dollar bay it's nothing much raashin xitaa adi karaa nimakum waxaan u taabtaan laba saddex diyaaradood iyo saddex taangiyo waxay ahaan lahayd moqtay afar shan madaafic iyo xukuumadda maanta jirta runtii waa inay Iran Iran aadiyan hubeyay wallahi haday ayo tola khameeni lagu tagi la wali maanta maxaa iga gala haduu shiis waa walaalkay islaamka haduu nabigiisa baha لحلو مين ما قصة أو ملها مين ما قلنا؟ ما هو كلاي فيديو قد مر لبادي صدر؟ لا مو نيو هرتوا سريع إذا نت سيل الشيء قاعد يعرض واجران. ما يوقف فيديو قد صدرت مر لباد صدر ما بعرفينه ما بشقينا يح صدرت. ها واصدر إن شاء الله دولار مركو عقب شيء قلنا توبي. الله وفانا قرن ما ذو حوية. walaalo anaka wadmal inuu ogtaa wadamo waaweyn aan nagu hardamayaan ana qabtay inta ay badan ay heeriyeysa dawladda wa insha Allah bismillah kiraadar xasan wa soo galo salaamaya waxaan ku horay horta nin Ethiopia u galay oo Ethiopia tagay Soomaali waa ka sharaf dhacay waxa maanta waxa markaati idinka Cali Maxamed Geedi waa uu maamul xil kala oo qabta ma jirtaa koor isku ma karta ma hadda waa ogeyn yani waxa idin shaqa Ethiopia ninka host ka galo yani asiga ku qasaarayo siyaasinimadiisu ku qasaaraya hadda waagu hore Xasan Sheekh Ethiopia saanay yani u wadwadatay digdigay ka dajisay xilku waa ku waayay farmaajo ku soo xigay sidaan ay u wadwadatay xilku waa ku waayay
marka dadka Soomaaliyeed aqliga ma laa wax doorahaayo marka qofka Itoobiya u gasho yaani waxa geed waa dhib badan tahay fahantay waa laga gooya doorashada looga gooyo insha Allah waa Angar Hassan waa soo dhawey soo dhaw wariyaha Angar Hassan ku soo dhawey miya la oran kareen hubkan beebiyadani waxan musbixi wadwado ila hubkan waxa ahaayeen hub beesh wada leedahay hadii la yiraahdo CBB ciidanka CBB baa la siin maxaa CCB ha CCB bay ahay wax magacay xuma CCB baa la siinaya miya Hassan Hassan waxa ay aqbali doonaa hubkii garxajis soo dhana warjacada la siinaya kursi laydin ma hayo hubkiina hawarjacada iska qaata Adar Hassan maxaad kala dhisay soo dhaw saasay u muuqataa baashe Barto imka daawri ay laag ballan weeyaane arada nimba kara ku xidheen waa maxay Saciid ii yar iska yara suug Saciido Saciido adaa ku xigeenada ballan weeyaa go'aad arta waxoogay warar baan maanta raadinaynay Abu Dhabi iyo waxa ka soo socda Ethiopia xiriirdadeeda waxyaalahaas ay dadku ka warramayaan Abu Dhabi waxba isku tagaya inahaas weyn ka warhaynaa hubka yaryare iyo gaadhidan iyo waxaan arkaynaa xagga loo soo raray meel ay soo gaareen war ma ahayno ilaa so far horta waxaan arkaynaa maanta yani sida ay siyaasiyiintii Puntland Soomaaliland ugu doodayaan Itoobiya ugu doodayaan madaxweyne ku xigeenkii walaa uu nin wanaagsan ah xalato su'aal baan isla weydiin laakiin waan ka carodo waan ka baxay nin islaalinayo waa madaxweyne ku xigeenkii Puntland xalay wa dhageysanaynay waa Twitter-ka yaani iyo wasiirkiiba iyo marka aad eegto media-da xagga Puntland Soomaaliya yaani si walaalo oo kala abay u wada hadlayaan Abu Dhabina warar baa ka socda inta markaynu ka nimaadno su'aashii isweydiinta leh waxa weeye maanta taagani Soomaali maanta way aragtaa nin Itoobiya galay adeerkii Cabdullaahi Yuusuf hadalladiisa u dambeeyay miyuu ilaa way durba wixii Itoobiya galay cadowga Soomaaliyeed soo noqday halkay ku dambeeyeen miyuu ilaaway Soomaaliland markay Soomaali ka carartay tiri amxaarada nooga dhow Soomaali maxay u qabatay Itoobiya ma isweydiiyey iyadoo dhulkii iyo badii ka saxeexatay bay haddana yiraahdeen annagu idin qoosan mayne waxaanu idin la raadin doonaa oo aanu ka wada hadli doonaa inaanu idin la raadin waxa doonaysan xitaa iman afkay soo marin waayaan aqoonsi kuma qorin waxa aad doonaysaan ayaanu isku day doonaa ka wada hadli doonaa in aanu idin la raadino xitaa waa ku dhici waayeen iyo dhulkii iyo badii oo saxeexayba marka waa Itoobiya dadka noocaas maanta u kala cararaya because of Hassan Sheikh ayaanu ka caroonay iyada hore inuu ka wada hadlay oo hadalay maanta xaaladda uu galay siyaasigii weynaa ee aanu islaayn Hassan Sheikh uu soo noqday oo uu isla sharaxi doonaa maamul goboleedadu ka soo jiidan doonaa oo la xisaabtami doonaa challenge buu la geli doonaa halka uu ku dambeeyay maanta isagii Muuse Biixiba gogolka wada fadhiya waa ninkii gobolkaad aragtay haystay waa ninkii farmaajo la soo degay waa nimankaad ogeeday siyaasiyiinta ahaa ee aad garanaysay reer Puntland maanta siyaasadii Puntland ee centralka Soomaaliya waa ahaan jirtay ee xarkaha saad ogtay u falkin jiray waxay ku dambeysay in Itoobiya nafka dayo isagoo maanta aad ogtay baddeen iyo barigeenayn ugu haysta waa cadowgii koowaad taasina waa qodob waxa isweydiinaya wax iga jawaabay ilaa imkada haynin Puntland waa Soomaaliya may goosan la yaabi maynaba hargeyso halkaa ku xidhan oo iyada tiro anagu waanu ka goonayba Soomaaliya meel allaaliye maanta wax ka jawaabi karaya ma laha ma garanayo cid ka jawaabi karta maanta siyaasadda uu deni ku dhaqmay iyo maamulkiisa ee Hassan Sheikh waan uga guurayaa cadow soo raacaya dadkii Soomaaliyeed baddii Soomaaliyeed dhulkii Soomaaliyeed baan Itoobiya soo garab taagaya wax la saxeexanaya waxaana waxaynu qaadan karayna maaha wax la yeeli karayana maaha waxa soo dhacay Hassan Sheikh dulqaadkiisa Hassan Sheikh maanta waa aragnimo haystay waxaan ka filayaa arrimo waaweyn baynu ka filaynay inuu soo afjaro siyaasadii arrimaha dibadda in badan waqti ku lumiyay uu soo
kusoo guuleystay siyaasadii arrimaha dibadda wixii dan inaga lahaa iyo hawlihii oo dhan wixii siba uu isku soo hagaajistay lacag saamixii hub saamixii yacni wixii oo dhan maanta waxaanu filaynay inuu maamul goboleedeed isku dubarito inuu sool soo kaxaysto awdal inuu kusoo darsado inuu howlahan oo dhan lalaha mas-uul caamaha turkigii inuu beriga iyo hawadaba ku wareejiyo oo badda oo keliya aanu ku wareej yacni waxyaalahan ka filaynay waaweyn shirkadihii waaweynaa inuu dalka kusoo xidho allaahuma salli calaa maxamed howlahaas oo dhan ayaynu filaynay inuu maamul goboleedada oo dhan talo iyo allaahuma salli calaa maxamed wasiirkii amniga iyo arrimihii gudaha iyo howlihii oo dhan isku wada xidho meel isugu keeno wada shiriyo adduunka arko isagoo kolba xamar kula shilaya ama maamul goboleedku kula shiraya isaga oo waxlaali wuxuu doonaya u sharaxaya oo yacni howlahaasaynu uga fadhinay wuxuu isagoo hawada ka xidhay Ethiopia safaaraddii eri hawadii diyaaradaheedii baa inu dul socda oo ka rajistar garaysan Ethiopia yacni markaa dalka xidhiidh u goyso diyaaradaha ka rajistar garaysan ee calankooda wata registrationka ku ah dalkaas kuma dul mari karaan waayo wax kastaa dhici kara haddaad dalkaa cloodaan madaxdoodii baa la socota safaaradahoodii baa soo raacaya way imanayaan way ka duulayaan way ku dhaafayaan yacni markaasoo kale haddii aanay shirkad private ahayn oo registrationkeedu meel kale wato ama marka meel kale wata calan kale wata inaga berigii dowladihii nala culloobay baanabay soo wada qaateen maraakiibtooda iyo baanabay soo qaateen ay ku marayeen dhulka marka arrimahaasoo dhan inuu ku tala galo balse waxaan u malaynayaa weli waxba ayaa kasii ah weli waxbaan u xidhmin ayaan u malaynayaa xadhkaan u xidhmo uu samayn kari laaban u malaynayaa maanta arrimaha aynu ka filayna waxa ahayd inuu buudlan deni waxaa laaliya markay halkan oo kala tagto inuu buudlanba wada yeedho siyaasiyiinteeda dadka usoo bandhigo halkay xaaladdu marayso iyo cadowga maanta uu soo raacay intaa haddaan ku soo gaabiyo waxaan u arkaa deni inuu khasaaray sharaftiisiiba ku ciyaaray magacii soomaaliyeedba ku ciyaaray shalay waan waxaan weynaayo waan u doodayay oo waxaan lahaa waan deniyow siyaasiyiinta u yeedh xamar iyo meel walba soomaaliyeed ee mucaaradka shirgarowga ugu qabo xitaa annaguna aanu nimaadno niman siyaasiyiinahoba ree garowga ama la xidhiiray oo gacantiisa midiga la taliyahaasi waxaan ku ri waan imanayaa shirkaa marka laysugu yeedho talana waa soo gudbinaya yacni waxaasaanu ka fikeraynay arrinta igu badnaydba waxay ahayd somalilan oo aada ugu jilicsanaa oo aan doonayay hawada in diyaarad kasta oo hargeysa kasoo degaysa ama ka duulaysa muqdisho soo marto horta marka hore security ahaan inuu lambarkan 252-ga ee cid waliba haysato kontrolka kusoo celiyo oo uu maxaate kontrolo dowladdu kontrolsho si aad isgaarsiinta iyo nabadgelyada u kontrolsho iyo telefoonna waxaasoo dhan waan u qoray talooyinka wasiirka arrimaha gudaha iyo ragka fara badanba yacni waxyaalaha aynu ka fikeraynay waxaanba ahayd gacanta inuu soo geliyo awdal oo kale inuu maamul iskaga dhawaaqo barasaab yacni khalkhal baa ku dhici lahaaba meesha adduunyada iyo meel walba khalkhal yacni waxyaalahaasoo dhan baynu ka filaynay balse aynu eegno waxaa kaga baxaya ninka maanta Ethiopia soo raacay ee muuse soo ag fadhiistay maanta magacii soomaaliyeed uu iskaga ciyaaray sharaftiina wallahi uu iskaga ciyaaray rol modelkiisuna cigaal yahay oromada soo wadan jirayde noqday oo isagaaba yidhi dee waa ro modelka anigu berigaasaan ka quustay watan ku goon anigu berigaasaan ka quustay anu markuu intaa yiro waa ka sasaba in siyaasadiisu ay nooc kala tabay ninkii ro model ina cigaal baa ii ah ina cigaal ninka ro model u yahayna muuse biixi waa u noqonaya waayo macalinkii tababaray ina muuse biixi waa ina cigaal marka waxaan leeyahay 100% hubka yareer uu kasoo qaatay oramadu soo siisay qoryahan arbeedheeyada yaryar iyo kaarayaasha yare gaboobay ila awal waxba mu ahayn in loo soo riixay gawaadhida loogu soo qaaday waa ognahay waxba ma samayn karo haddii uu maanta sool kusoo duulo sool adar soomaaliya oo dhan baa degan dhulbaanta keliya ma degana cid waliba way degantahay waxay noqon doontaa qurbe iyo kilalka shanaad inaan soo gelino oo wallaahi ciidamadiisi waan ogahay uu ka qaatay maanta waa la xidhiiday ciidamaha intii uu amarkiisa qaadatay maanta way shalay xalay bay ka baxeen sool way ka baxeen waan ogay qaarna way diideen awalba beele ahaayeen laakiin ma garanana sababtu uga saaray maanta sool ciidanka looga saaray waana dhab sheekadaasi yacni waxa uu wado sool ka saar soomaalilanaha kusoo duusho halkeebuu marayaa hagu tegayaa soomaaliya oo dhan baa u diyaaray beldeni hadduu taa doortay inana aan eegno halkuu ku dambeeyo waan idinku dheereeya raallihaada asalaamu calaykum bal waa wiilka maaragtay sultaanka reer sanaag baan siinaya saciid soo dhoweyn
حسن عينان شان سؤال بان ويدين لها دبا وحي كليهين هشيسي دان لقالي الدنيا موسى ايو صول هيدا ما دمانت لغا ساري وحاسو در ايديكا سميستي بروبغاندة ويان دادكي ناكسو هرجي ده مامول كالكا كاليسو ويان كوا محاقو جواب الهيد وحان إلي وحان اسبوعي يسو سعودانو لغا هادي حتى يوتيوب دو كاليين ها صاقف صو ولي ولي حسن روح المقال لك وحالي عرنا إني عذور دار عيدان ويسمي وحالي إذن كو حاقو بحان بوحوي نكي داني با العقيب وكحيد أو بريهان ويأركينا عيدان بضان بطلان ولا داني با العقتي نغحيد أو مرحيطة حبدو قانين قاعد موكتي سولو أك أنو ريبو لاوان قرانيا دادك ريبو لاوان قانا وكونو لان شري بوت لان حرير دار بان للي هاي إيل بانانو بسكول كخدقان شري يبدي marka wadadan xiriir dheer leenahay dadku raali kama aha laakiin waa qabsaday harsida aan hargeysa loo hadli kareynay inankiisa yar ciidankii ugu sareeyay hargeysa cidii doonaan ba xidhayaan ay waxay doonaan ku sameeyaan ay dadku daawanayaan bilaa damiirka ah waqtigan haadirka ay nagoo joogna in inankiisa yar ciidankii intuu u dhiibto wax walba siduu doono sameeyay ku toogaray magaalada xeer tuud la uu ka adkaaday ninkani siyaasiyintoodi uu ka adkaaday madax dhaqameedkii oo kale ma wiil u dhalay daniba jira oo sida ka bixiyo kala ka kaadlay ay dani wali halka mu soo gaarinay dad baa istaa soo shaqeeyay halka ma gaarin reebood la meelaha isla gaaraan laakiin reergiisa wala la gaaray oo adarkaysa halka la gaarsay iyagu hadal male wax ka hor iman kara male halka laakiin siyaasiyintii buudlan ee magac lahayd ee Soomaaliya magac ku lahayd dhamaantood wuxuu ku wada xidhay deer buus kaga xiray madax dhaqameedkii ku dhaxdhacay siyaasadda hanjiri iyo nabadgelyada hanjiri waa dowladu wax ku sameeyay yaani aqoonyahanadi cid walba ninkani deer buu iskaga xiray marka dadku raali kama aha runtii dadka reer buundland waa dad Soomaalinimada jecel balse cid qabanaysa ma jirto tani maalinka maanta cid qaban karaysa waa dowladu inta jarajare uu la soo maray dadkaas inta uu wareejiyay inta uu dagaal ku qaaday inta uu constitution-kii wareejinayay khiyaamo ku wareejinayay yaani waad arkaysan jarajaradu la soo maray ninkaasi baarlamaankii siduu u galay ayuu ka bilaabay baarlamaanku ka bilaabay xabad kaga bilaabay oo uu qaxiyay oo dibadda u kala eriyay cid la hadli karaysa ma jirto sida awadeed markaa reer Puntland iyo Soomaaliland maanta waxba different ma kala lahaa balse isaga soo qabtay deni siduu doonaba ha yeelo anigu maanta waxaan u arkaa cid kaloo ka qabanaysa haddaan dee wasiirka arrimaha gudaha ninka horta ugu adag maanta buulaa siyaasiyiinteedu waa wasiirka arrimaha gudaha ee xamar laga soo magacaabay ee reer garoowe ninkaasi I don't know wuxuu samayn doono laakiin maanta in la qabto gacmaha laga qabto bay u baahan tahay in reer la iskugu tago ninkan gacmaha la qabto ayay u baahan tahay haddaan la qaban karayn Soomaaha dowladda Soomaaliya waa inay keento ay keento shax keento shax waa inay keento waxaan arkayaa Axmed Madobe oo sii baxsanaya baan arkayaa isna waa ogsootiin maanta Axmed Madobe ha waa sii baxsanayaa isaguna Axmed Madobe ma keen MC Tobi keen iyo Imaaraadkii uu sii baxsanayaa wararkaan hayo marka isaguna khad dini uu ku soo biiriyaa dini uu ku soo biiriyaa ha walow dini ay colahaayeen aan wada hadli jirin isaguna maanta warar baynu ka haynaa meelaha uu marayo because wuxuu sameynayaa constitution inuu bedelo waa chaaniski isaga markii ugu dambeeyay isma sharaxi karo inuu constitution bedelaabo doonaya waan cid kale isla sharaxino isagu soo xusho guddidiisi doorashada ayuu doonaya bedelana constitution-kii oo wax furan ka dhigo inuu soo sharaxi karo maanta waxa soo dhaweyn ognahay sida awooday Xasan Sheekho one man one vote doonaya guddi doorashada keenaya halkaas uu ka boodaysna marka isna halkaas uu maray ee baydhabeenay dabageli doonto war ma hayo laakiin waxay ku xiran tahay Xasan Sheekh siyaasadda uu ciyaaro iyo kaarka uu ciyaaro ayaynu eegi doonaa hadii Xasan Sheekh arrimaha isku sii daayo oo ay isu tagaan ma garanayo siduu yeeli doono laakiin waxaan uga baahanahay dowladda Xasan Sheekh inuu raggii raggaha adeegsado fartaag iyo waa ogahay ninkii Janan iyo inay hawlo dhinaca kale ka wadaan waxa weeye khad baa jira oo lagu foorarin karo impeachment lagu qaadi karo oo ragga la adeegsan karo reer gedo oo aad u adag marka ay baahday inuu khadigaabay u baahday Xasan Sheekh oo adeegsado dadkii cilmiga lahaa iyo raggii ragga ahaa oo adeegsado oo meesha qol ku soo qabta dhaqaalaha ku qabto shirkadii waaweyn ay baatroolka keeno boqolaal milyan halka soo dhigto ragga inuu qabqabtaabay inuu maanta u baahanay ragga
حسن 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 عينان شو كان يقول مسدي كرتا مدوبة وكفي عن إنه ليه الشيء أو بدرو كان قط ماشي زي جو بيكوس دو مدوبة لا دجالمو مدوبة وانيك كلية السياسة ديقان السياسة أهان حتى فرماش من كل الدجالي دين سياسة مود لكن مدوبة سياسة بوتي أه حداد بلان إيه وحكوه إذا بلان بي وحكوه أي وانو كقول إستوري زي وزاري بوهلي مساحة سياسية بوهلي إذا ما دي بالعقل وسيء هنتي بوهلي مقرنس الدجنام بوهلي مركا حسن مو ملين إنه مدوبة يسكو صدري سوا دني لا لكن دني هو وحويان وحو بلعب استايل عصب أو أصو نقشو استايل كجملو يهي مركو أرس وريريس على وحرية دستور كالفوريا استاقة وحي لسعالي حيساء أو دنتي سأبو كقرانيا مركا اللبات هابن بركي اللحظة ساعة مركا يتايبا ليسك اللي بدليا كو عادوك ربطا قراني سا صباح دي 80% بارلمان كوا بالدنيا سيني أموا حسن مدوبي سيني أموا أموا لفتا قرين سيني أموا قراني سا مركا استايل كاس كل وضو حي بلان قادين يكو سعودان إني بدشان دستور كبدشان مقعية دحين اللي بانا حتى هدي قبائل كسو قران مركا ميسري هذا هاي كارثة سياسة بدين هور كعيو qoreer bunti laa waxaan u hooyanahay difidna meesha ka timid horta aan marka dib ugu noqotay ila 1999kii taariikhda siyaasiyinta Puntland sidoo doonaan baa noqdaan horta maanta ay noogu horeysa siyaasiyinta Puntland oo kala socda waad ogeedeen kuraajta dal suud group qoladii loo jiray kala jabtay Cabdi Rashiid iyo maxay tahay ay ku kala jabeen Cabdi Rasaaq iyo Muuse Boqor iyo Ina Abshir iyo dhinac u go'een حقا كلنا يوسف جان نكيل أورنجر ياسين نور حسن بدي إيه رقفة ربنا عبد البدار إيه بشير خجل أورنجر دين عصو جان اللي بدأ جروب كلا نقدان إياهو مركز أيه لقي جولستوا دقيت ولقي جولستي قال دي جروب كي دين عادن عدا إيه للسعودين مركز قبيل ما يهين عادن عدا حقا كلا كتشري نين أبقاله الله يرحمه ودنتي نين حوالا يا كتشري قال ده مركز جروب بيس ما يهين marka wax reeb buu laana siyaasi horta kala jabay barigaas ay jirtay marka dib ugu noqoto siyaasiinta Puntland ilaa 1999kii taariikhdooda waan hayaa waan ka qoray ninkasta iyo halkay soo mareen iyo sida uu wada hadli jiray bariga waxa loo doon jiray siyaasada qardhaal loo doon jiray qardhaal laga xukumi jiray bariga siyaasada lagu goon jiray oo shirarka lagu qaban jiray marka waxaan marka aragto weyga uu u laba rogayo deniye u soo baxay u soo noqday inta uga soo dabaashay meelo badan uga soo dabaashay waynu arkayna khariidadiisa laakiin waxa ka soo gaasay Xasan Sheekh waa la yaqaana Xasan Sheekh waa macallinkiisi ee ogow Xasan Sheekh nin hawl yar ma aha Xasan Sheekh sidoo baasho u dhigdhigo waa ma aha waa nin la fahmay dini wani aad soo yaqaana waa ardaygiisi weeye dini taasi waa qodob waxa yaala Axmed Madobe Axmed Madobe dadkani dad ma aha qornin Axmed Madobe taariikhdiisa Axmed Madobe waa Rex Mayoda lixdankii isaga oo yar oo dhalinyaro yar ah ayuu yimi baa ministry uu ka bilaabay dawladdu shaqeeyay businessman weyn buu noqday farjana ayuu bakhaaradiisa iyo baashiba ku lahaa canalay markabkii uu weynaa Aragosto wax la yiraahdo Aragosto markab baa oo furto nin yaani businessman private markabkii laga dhacay ee ugu weynaa isagoo ahaa baa ministry weyn buu ka gaaray dawladdu ku dhex jiray hadana inta ma aha nin hawl yar ma aha nin aad u hawl yar ma aha kontraadu dekada ka heli jiray oo uu qaadan jiray marka dad badan ba Axmed Madobe haasteen firmiye qaar ba wax koray gunagad uu ka yimi waxaan ku dhashay halkan cadaado ayaa filaya tuulada ku dhashay cadaado dhusamare meel kamid uu ku dhashay marka ma aha nin hawl yar balse Xasan Sheekh waa nin niman ka fahmaya awoodi dalkana gacanta ku haya Xasan Sheekh maanta dhaqaalana uu heli karaya ciidana uu heli karaya Xasan Sheekh awoodna dad badan oo supporterisana uu haysta arimihii dibadana uu haysta iyo dawladdii jaarka except marka Ethiopia laga reebo imaaraadka oo si hoos iska yar hayaan way jirtaa laakiin maanta awooda kale waa haystaan u baahnaayeen ba oo kuwa hagaya dadusha ka haysta marka horta Xasan Sheekh ninka ninka awood weyn ma jiro weygo uu u dhigo uu la dhigi karaa dini uu la dhigi karaa Axmed Madobe iyo dini marna isoo golaan maayo inay israacaan way labadaas haday israacaan inta kale waa baydhabo wax kale maamul goboleedda kale awood lima jiraan qoor-qoorna awood male oo aad awood male waa uu raaci karaa qoor-qoor kama soo hadhayo way waan ogeyn in la bedelay bay dhawaa hadir dagaal baa ku furankii baraa magaalada caasimadda waan ogeyn qoor-qoor weyn ognahay marka arintani waxay u baahan tahay de inuu study gareeyo way waan in expert Xasan Sheekh hadaanay wax kala dhaafinin oo la taliyayaan xun buu haystaa Xasan Sheekhna dadka laba tashado ni wax weydiiyey dadka ma Xasan Sheekh intaas uu ku xiyay sida dani oo kale uu noqday balse aynu eegno
أنا وسأدان حس الشيخ للتليا وأهلها خدك ودقي يكل يدرك بدل وجرناه وعكور الله حس الشيخ سلادو كل ريبي سدني ديل كلا لقال وحلي أحمد مدوبي ديل يروح وصل لقال وأحمد مدوبي وحكوا في الكرسي قوات كسر نقرصا قلادنا كودك دقاتي مركو هرسدو قول كوسو قالوا قلاد ريق قدوت كودك دقاتي هدي أتاوي دو كغتور ماشو ريد قدو كوبنتل سي حاول يربع لوغا توري كرا إذن كي هدو هايستو إتوبيان كانا كسار كسمايو إذن كان مركا أي بحان أفريكانكو قاد بيو حاول يرتاي هدو إذن كي صوتها برتو يما دي صومالي كليا وحوم أفكو قلني يون إذن ريك سمايو دا آد عراو قوقبا وكغا توري كرا إيزي أحمد مدو بيدات كوين عين قاد بيو نعين دات كريك سمايو إلا حد وين عين وخارجين كرا سي حاول يربو خارجين كرا مركا إذن كرا أفريكان كيو دوكسانا يو بحو كيني يو قول راعيا هدو إنتا إسلاها رو كيت كسماي إذا مدعا أيو كغا توري كرا كريم كوحو سماين كرا كيس كو سماين كرا وقت ومركو كرا بماضو يعني وحيالو هو دونو ما تهو سماين كرا ما دام العقتين الله صفا صحيو وحفر بدن كونستويشن كان مانتا وقايب تيغو رسالة مايستري وحارو يو حيالو بدن الله صفا صحيو حاسا شيخ هو اي كغاح النايت شرودي إيست أفريكان وواكو بيريو بركاورت شرودا بدن بوفليي الله صفا صحيو عاسا شيخ هدو دادك سومالي دو سو تشيستو كالدي يكال سو تشيد شدو دا يوم حايتي سياسة دقن وارمي هي قدها او صور نقضو مانتا هو اديك سددك او دهالي سياسة كارديماني مانتا بچرتو ايو غاي عرقني ما كارديماني بلو وحنو ايق دونا حاس الشيخ هالك او ودادو او وحمريابين ايق دونا ان شاء الله احمد مدوبي نوحوي كماها احمد مدوبي هدو اسكو سيدا يدينينا حاس الشيخ وحبو سعون مايا doorashada oo meel kale ku qabsanayaan bay dhabay ku qabsanayaan ba siday doonaan way u dhigayaan haddii saddexda maamul goboleed salaan aad baan way ku soo celiye awdu ay saciidan ugu dambeysay waxaan rabaa inaan meel aado moqtay wa aqalku door 24 saacadood ku furna moqti saciid soo soo kood insha Allah barto way di salaam ayaa kulligiin ba si fiican way maqashan sa filayo de muhaafad iyo mucaarad noo kala nahay waxa horta aan rabaa inaan aragtideeda cabirto anigoo aan cidna maagin oo maartay si maartay amuuman aanu hadlo waxa rabaa inaan ka sarqamiyo maadaama dadkan meesha sugeen dad wax bartay yihiin ina horta aad isla fahanno in Puntland ay haysato maanta aad baa loogu celiyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani dastuurka si kala wada waasfaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka in hore loo socdo lama rabo Puntland baa lagu haysto Puntland lagu haa waxma haysto Soomaali anaga ah alanka buluugan baan haysanaa dalku waa dal Soomaaliyeed dadku waa dad Soomaaliyeed dhaqanka iyo akhlaaqda kullu waa kamidaysana waxa marka aragnaa aas la fahanno kala siyaasada duwanaanshaha Saciid uu ka hadlay Puntland ka bixi kartaa maamulka ka bixi kartaa Puntland maamulka ka bixi kartaa Puntland ma haysto Puntland lugaha qaranka ma haysto muqta hadii Ethiopia oo rabtay inay dalka ay kala goyso oo waxay doonto sameeyso oo la yiraahdo dhageysta qunsuliyadooda xirina nimankan dagaal binu kula jira qunsuliyadaha inaga xira ay Puntland tiito yani lugaha marka qaranka ahayn horta way salaamaya waqfaha hadii kala muhiimada aan soo koray baan wali dhagaarin waa kaaga jooyay su'aashaada ma hilmaamay waa hubaa waxa uu soo fuulay marka muhiimadu waxa way waxa rabo inaan sheego inaan marka hore sheego kadib misaanan gadaalida ka dareega la raali lahaada aad bay ku codsanaytaa inaan la faantaan walaaliyaal waxaan rabaa inaan mid ku daro Puntland marka arkaba waa ogashaa dawladda federaalka Soomaaliyeed waanu jecelnahay waanu nahay Soomaali baan nahay Puntland waa Soomaaliya Soomaaliyeen waa Puntland koonfur iyo bari baan kala nahay waa la isla fahmaa koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya baa hadda aanu hay degannahay baan keenaysa taas kala barka galka ayaa degnaa halka kala soo liisanag baan degnaa anuu reer Senegal yes de madaxweynaha Puntland waa dhalili kara waan diidi kara waan kasoo horjeesan kara ma taageersani yes aniga ma taageersani ma rabo madaxweynaha igu yahay ma arko laakiin marka aniga iyo deegaanka dadka iskale matalaadooda laga iyo masiirkooda laga hadlayo
مسير انتو قد داني وتغقروا مقدشو مسير اما بيدابا انتو تغقروا مسير داني خير كودا اما سوغادي خير بنت لان بو سوغادي انا مركا اسحيسا شاد يدا اما واحان انو تبان ايو مدحوين هايقا كتب مدحوين هايقا داني يكتبان ايو واي قوني مركا دا كودا هلدينا لكن واحانو تنكو قرب تاقلنا قر ايا قر درهبا مدحوين هايقا داني حتى تلالا هايا wadayaashii la doortay nabadgelyada doortay oo saam qarab taaganay si toos ah oo hoos tagna la awaamirnay anoo sanaag baran ka imi iyo xingalool ba taas oo gol igana gooda igana dhinta ninna aanan ka weydiin wax Puntland Soomaaliya midiidantamay madaxweena tani haduu caawinto buuxo oo la yiraahdo Soomaaliya ka gooyna kama yeelino kama qaadanayno Soomaalibaana sikasto Soomaali baruna sikasto lagu ha qabsanaa dawladda federaalka ninkasto talada hayo dan lagu ha qabsanaayo masiirka uu qabsanaayo waana uu soo dhaweeyay neela hoomka nagu dhawaado Soomaali madan kama tagen yaa calanka Soomaaliya iyo Soomaali dhig loo soo huray yaa anaga la jawaab linkaar yaa umada been laga sheegayaan umada laga bixin sawir khaldan oo been ah Soomaali baanahay Soomaali ma la ku dhibanna Soomaali baa u dagaalamayna wax kale oo aanahay male laakiin waa siyaasad baan tabaneynaa حق بانلنا يا انا لا حقير نين يا انا لو تجيب هلك الفريو غير كود ربنا حق السيو نول بحق بودونه يا مشان حق جود بار حق يا جود ومعدن انا لا قيب سنين